shirkan oo ku saabsanaa dood cilmiyeed ayaa looga hadlayay wax soo saarka iyo dalagyada beeraha deegaanada galmudug waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaana ka soo qayb galay agaasimayaal xildhibaano iyo bulsho ay qaarkood ahaayeen beeraley waxaa ka hadlay mid ka mid ah ka soo qayb galayaasha waxa uuna sharaxaad ka bixinaya farqiga u dhexeeya beeraha ku baxa waraabka iyo kuwa sidoo kale ku baxa roobabka iyo tacabka waxaa soo baxay marka biyaha roobka yihiin inaysan jirin baahida isticmaalo oo geeduhu ay markiiba cagaaranayaan haddii biyaha xareeda lagu waraabiyo taas waxaa waaye farqi u dhexeeya sida muuqata waxa ay ka kooban yihiin labada biyood xildhibaan cabdirasaaq sheekh ilka dahab oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka galmudug ayaa waxa uu sheegay in beeruhu ay kaalin muhiim ah ka qaataan wax soo saarka iyo nolosha isla markaana loo baahan yahay in la horumariyo horta beeraha waa muhiim oo waxay lafdhabar u tahay nolosha sababtoo ah wixii la cuni lahaa laga soo saaraya waxay qayb ka noqon kartaa inay yarayso baaga muddada inay yarayso kobcinta dhaqaalaha qayb ka noqon kartaa marka maadaama galmudug ay baahi badan u qabto beeraha runtii waxaan uga mahadcelinaya wasaaradda beeraha ee galmudug dadaalka iyo gulufka dheeraada ugu jirto sidii maaragtay agaasimaha wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maxamuud yaasiin cartan ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu muddooyinkii lasoo dhaafay ay waday qorshayaal ku aadan horumarinta beeraha iyo sidoo kale ka hortegidda nadaab guurka dhirta iyo badbaadinteeda in wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay waayadatanba ay ku mashquulsanayd dardargelinta siyaasadaha beeraha si gaara waxaan aad ugu mashquulsanayn in la sameeyo siyaasadda badbaadada dhirta sidoo kale waxaa draft oo hadda gabgaba ah siyaasadda waraabka waxaa hadda noo bilowday oo maanta aan marnaa inaan ka doodno siyaasadaha sumaha iyo bacrimiyaasha fertilizerska sida aad la socotaan mar walba wasaaradda beeruhu waxay isku daydaa inay horumariso beeraha inay maxaan ku dhahdaa ay fiiriso maxaa priority ah ama mudnaanta leh deegaanada galmudug ayaa waxa ay caan ku yihiin beeraha ku baxa xilli roobaadyada sidoo kalena waxaa lasoo kordhiyey sannadihii lasoo dhaafay beeraha waraabka ku baxa isla markaana loo adeegsado ceelal gacmeedyo beerahaasi laga dhex qodo maxamed deeq cabdi maxamed warbaahinta qaranka dhuuse maraabi